بقول كاجيلا أو كنت نكليشان بقول هالشيء اللي هو قيمي أنا دكانت كنت أكون لعكت أصدق كنا يعني كبحنا أنا قاعد ياشي اللي بجستها كسرنا ولا عليهن دوبلة محمد عمل وحن رالي كنا غني هنا قاعد نديدي بلها ولا لها أه به أبجال السليبان يوم محمد عمل دوبلة هيا كيشي دل كده حد عاي لبض بيلود سجال كي بيش سجال هذا سندي تكتي لبكون سدحي لباتن أحمد محمد علوسو أها أسكري كتير سن عيد مدة الدولة ده كان سوجدة بيش الدوبلة أياد دلي ما هذا عبد محمود أو كسوجدة بيش سليبان محكمة ده عيد مدة قلب كسيدة أيا هري دل توجشة وجو حكمتي أحمد محمد علوسو تاريخ مركي أيا هيدا لبضي بيش سدح هذا سندا لبكون أفري لباتن وحجرت كلبض بيلود أو كشري دل كسي ayaa ku heshiiyay in ay kala qaataan diyada marxuumka shir maalmihii la soo dhaafay u socday labadan beelood ayaa waxa ugu dambeeyay ay ku heshiyeen in beesha wax dishay ee dadublee ay bixiso diyo muqallada oo ay siinayso beesha wax laga dilay ee Saliban isla markaana ay dhiibto 100 neef oo geela qiimo ahaan halkii neef uu dhan yahay $500 Mareykanka wadartu guudna ay noqonayso lacag dhan $100,000 beesha dadublee ayaa hormarisay $30,000 Mareykanka iyadoo labaatanka dhimana lagu balamay in beeshu ku bixiso 5 bilood gudahooda wax garadka beesha maxamed amal ee dudublee ayaa ugu horeen ka hadlay madasha ugu dambeyn si wanaagsan ayaan ugu heshiinay waxaan ku heshiinay 100 geela muqallada ah markii la qiimeeyay suuqana la qiimeeyay qiimahaas waxaan ku heshiinay hadii 500 lagu bixiyo taasoo noqonaysa $100,000 كنت هنا دور سيد عادي جوا لوجي هادات كديوين كمرك بحيان وحبا لجوشي هشيا وحبا لسيب بحيا واسكتي بدن تهاي ده وحلاج عرورنا عيا وعن مرك هاد س فدود إلهي نوسي صد هنا دولار ولا الله أيام كوري جني رح حاجة رح بها بقال وحنو هرسن لعن لباتن كنا أو كم بدي سن مدة شام بالوضع أو لقى بالعبي شالي شالي سيد حتمك لقى بالعبي ماشي خد ما تون شاء الله ayaan heli doonaa taas oo wax walwal aan laga qabin labadeena walaalaha oo beelood oo aan isku kalsoonahay insha Allah waqtigeedana ay ku bixi doonto inaan si maqal iyo muqaala aan ku cadeeyno hadana heshiiskaas shala qoraal ah maanta waxaan u bedelnaa maqal iyo muqaal labadaas ninka la yiraahdo dibgeystaha ayaana dhibanaha yahay oo marxuun mahad abdi maxamuud allah u raxmadee oo naga wada baxay kuna baxay nin haddana la xijinayo ayaan walaalaha isaga nimid waana ka heshiinay waan kala qoranay waxaan ku heshiinay sidii ragay iga horeeyay u sheegeen 100 ka geela oo konta ninkii 500 hashii lagu qiimeeyay una dhiganta $100,000 lacagta $30,000 ayaan ka bixinay anaga odayaashii dibgeystaha ka socona arintaana ka masalaxdeedii ka shaqeynayna walaalahoona si sharaf iyo wanaag la ayay arintaas heshiiskii iyo anfacadii aan bixinay intaba nooga aqbaleen noogana qaateen horteedii inta dhimana insha Allah muddo 5 bilood ayaan ku bixi doonaa walaalahoona way naga aqbaleen waa ku mahadsan yihiin sidaas ayaan ogeysiinaynaa maxkamadda sharafta leh oo ninka la yiraahdo darajada labaad oo xukunka sida aan la socono dhibgeystaha ku riday inaan arintaa ku heshiinay kana heshiinay dhibkii meesha ka dhacay sidaas ayaan cadeynayna waxaan kala codsaynaa in ninka la yiraahdo ninkaas haddee maxkamadda sharafta leh ay dib xorriyadiisa u siido nabadoonada beesha bahabgal ee Saliban ayaa dhankooda sheegay in walaalahooda ay ka heshiyeen dilka ka dhacay oo ay diyo kala qaateen halkan waxaa ka cadeynaya diyadii oo mahad abdi maxamuud inaan ku qancanay labada tol iskaga hor yimaadeen kuna heshiinay anaga dhamaanteen anaga Raac Cabdi Maxamuud ah ay walaalahay gabdhihiina joogan wiilkana joogo wiil kale oo ila dhashay labana ay maqan tahay dhamaanteen waxaan raali ka nahay oo ku qancsanahay waxa alaalay wixii halkaas ay talka ku heshiyeen aan raali ka ahay halkaas aan ka cadeynaya maxkamadana waxaan ka codsanaynaa sida inay noo tixgeliyaan sida aan ku soo heshiinay tol ahaan waxaan meesha isugu nimid bal wixii anagana nooga aadan maadaama xukunkii dawliga ahaa uu soo afjarmay inaan anaguna wax isfaansii karno oo iskaan iraahno waxaan go'aan ku gaarnay muddo badan markaan arinta ka shirayno ka hadlaynay inaan anaga oo naga soo jeedo ninka dhibanaha Mahad Cabdi Maxamuud
ونن سليمان ونن بهب قال مركانو كم يضيعش بهب قال وحنبك يقص وحلني إن نوانك أول عليه هنا ديك قاضنه وأنا نينك خصاص تلوح حكومة ومحكمة دكوح حكومة أن نكفلي دي دي واحد نقطة بقول نف وجيلة ونف جيلة هالجو قيمة شم بقول دولار مركا هلكا كنتم كم باكس وبحيسا كنتم كم ما أنت أصدق حيوتمان تاريخ دو أي تبيش أفر الله بكون يلا بتنية أفر وحنا للسيء وأنا كقاضن نوانك أول عليه هنا لعقتي دي ده هيد markii shan meelood loo dhiga saddex meelood aan qaadano lacag 30 kun yeyn nasiyeen laba meeloodna way madleen oo 20 kun ay madleen 20 kun waxan kala qaadan doonaa shan bilood markay ka soo wareegto maanta oo bishu 13 ay tahay yaan 20 kan ka sugeynaa inay nasiyaan anoo ka socda ehelka dibanaha mahad abdi maxamuud ina abdi togane oo bahab gaal salaaban ah iyo walaalaheen dudubley maxamed camal waxaan raali ku noqonay inaan qaadano diyadii walaalahi ay dhamaan labada wiil yunis abdi maxamuud xagga raga iyo cali abdi maxamuud ina abdi toogana iyo gabdhihii ay wada joogaan raga maqana cali wakiil u yahay curadkii cidda uu yahay maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay arintaas sidee tahay noo fududeeyaan maadaama anaga aan heshiin. Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.